بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله اجمعين. وشيخ عبد الرحمن شاه عمر امام كلها اماميه صوماليا نورث امريكا وحان روانا كهلا ان شاء الله تعالى تركيا دوله تركيا وحي قبطي ومدان وقبطي مده تدوب بلود تركيا كجران صوماليا وحي تغن حل 3.2 مليون بيبل اي لمن هي ويونايتد نيشنز كاي علامس ادونكا صوماليا لو تلمام اني تهي نو جو زون اني تهي ميل ان لا ادي كرينين وقت غا سيكل صوماليا 19 اغسطس بشهر رمضان 2011 كي الى يهد انت اي كجيران وحي دسين اسبيتال اي دسين 200 مليون اي معاون او سي صوماليا وحي كون اردي اي وحي ادرين وحبرشد الكودي waxay daweynayaan 250 kun dad gaarayo ayay isbitaalada ku daweynayaan waxay tageen meel walba waxay safaaradii ka fureen meesha waxay sameeyeen flight Turkish Airways oo caalami ah ayay geeyeen xamar way ka marta Djibouti oo ila xamar tagta wax wadanka 20 sano structure-ka burbursana oo dhan ay soo dhiseen iyo waxa la koobi karno farbad waxay dhisaan jidadkii waxay dhisaan ay jaamacadihii dhismayaashii waxay dhisaan ciidamadii dawladda waxay dhisaan waxa la wixii dawladdu baahneyd oo idil waxay haday dawlad kale ka hadli karo naga hadlaan yaani wadankaas waxaan dhigi karnaa wuxuu nasiyay waxa la la wuxuu qaban karo dhan nasiyay caalamka dhana uu tusiyo Soomaali wax laga qaban karo dadka laga yahay marka waxaan leeyahay waxa qabashadeeda waxa yaan runtii waa wax la yaab leh oo runtii muddada qof daacad ku ah walaalka ah oo isku keen xirto iimaan iyo diin isku keen xirto ayaa inta qaban karo wuxuu baahan yahay in la dhiirigeliyo inaan ixtiraamno inaan soo dhaweyno oo dadka aan tusina Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Erdogan iyo xaaskiisi oo xiriyaha qaxootiga tagay oo dadkii baahnaa galay xilligaas Soomaaliya kala tagay inaan tusina inaan nahay dad nool inaan nahay dad muslimiin oo damiir leh inaan nahay dad cidii wax u gasho garanayso una abal gudaysa insha Allah taala intaas iyo wax ka weyno dowli ah ay maartay noo qabatay mana yaani dadka dhaawac oo qarxiyada ku dhintay qaadaysa kaaga tagi mayse maartay sababtoo ah sidii kaaga tageen ciidamadii maaraynta UNITAFTO kale oo 100 kun gaaray oo rajadan u soo celin Soomaaliya intay yiraahdeen isaga dhaqaaqay maalin aad markii wax ka qaban waayeen marka hala dhiri galiyo wadanka Turkiga insha Allah taala musalaha iyo wax walba inuu ka qayb qaataa rajaynina hadii ilaahayna waxaan ka baryayna subhanahu taala inuu dowlada Turkiga kaalmeeyo ilaahay subhanahu taala oo ka ilaaliyo wixii shar ah annagana dad walaa ilaah naga dhiga subxaanahu wa ta'aala oo wadankoodii iyo dadkoodiiba soo cishta oo yaa walaal noqda oo karaamadoodii sharaftoodii diintoodii soo cishta insha Allah ta'aala jazaakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laga soo qayb gala shirka halna soo dhaw qof walba xilaa saaran in uu yaani ka soo qayb gala shirka ninka masalaayo dawladdii Turkiga madaxweynaha Turkiga shacabkii Turkiga kulli masalaay inaan يعني تسنى ما انت انا ضدنا هاي ان شاء الله الله يقيم قال وحلنا ولا صار كل يوم ندير جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ومدى الصوماليات ملك استاذ جوكتان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا هو عبد السلام شريف علي ادم وكترسن قدق قبل قابنتا بوقشه سفير تركيا مريكا كوفاديا ومر عيسى لدوه ناهيك تان انا نصور دوين قبل كم نصور كسور دوين انه حلي ازدو arrintan oo runtii keentay wanaaga wadanka Turkiga dalka Soomaaliya uu qabtay una hayo oo runtii fursad aad qaali u ah ayaa waxa nagu dhalatay inaan arrintan sameyno saadu xuntiin hadda kor qunsulka Chicago fadhiya ayaan keenay laakiin haddana maadaama hawsha si socoto safiirkan inuu yimaado ayaa ka sii weyn sida daraadeed waxaan rajaynaynaa walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaanba inay xafladan ka soo qayb qaataan soo dhawayaan safiirka Turkiga sidaan ogsoonahay diinteena islaamku waxay na faraysaa in cidii abaal ku qabata in wanaag loogu abaal gudo iyagana
وإله سبحانه وتعالى كقرآن كل هي هل جزاء الإحسان إلا الإحسان يعني وح ونعكسنا وقف قوس مايو أبغى قد كلام ملأ وأنا هين إحسان أما ونعكسونا دين تاني استوكل وحين فرنسا إسكاشكا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان مركا أنت عن إسكاشي دولة ذات يشعوب أيام مجنسة ومدن ماذا يومدن ماذا مسلمين تأدون قوينها بكتر جميسة أيضا أكسرنا همان تأدون كونوا هل تولى نقضي ولا ليال حفلتنا محل قبنا يا سبت ذا سديد يلا باتن كا أبريل مينيابليس كونفنشن سنتر كا يلا مو قبنا يا ساعد مركا يتسدح ذا قلب نمو إلى اللحظة حفلتنا أول ربو ددوينا سوماليات من سوت الدجن إن كسر وذقيب قاتان والعقلان والباب فرن والنيد وناك وحنا جينا ماشاس إن لقى مقنانين إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.